بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا لي قالي اي كوري يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي قفل في ديوان غارو دمانتين كل جن الكين ولا لي قالي ان جعلها يو واحد يوصل وين يا سمراق اني مالك استو سوشيال ميديا اي سو بارت واي سمراق هذا في فيسبوك اي سو ارتو في سمبل سو بارس اي سمراق هدي اضربتو ان انستغرام كي سو بارت واي سمراق يوتيوب شانل كي سمراق وحنا سمراق مارك ميلو البو سوشيال ميديا كارت في ديوان هذا فيسبوك وارتو سالو كلي بليز شانل كي سو بار اي سمراق وا يوتيوب شانل كي هذا يوتيوب شانل كي في ديوان كارت بليز فيسبوك اي سو بار اي سمراق واي ان ان شاء الله ودي له معنا سلاسو عنه حتى تضرب احنا ديرات وباحثنا ان شاء الله ودي له مو ان وان كله وداك دونا انت كرانكي كان موجود دي تايم اكونت دي تايم ان اصحابي اللي سروي اصحاب تنقع سوبر كروس يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج المقالده ان ابراهيم شدينا وان سو دوين ان ولاليك الصوماليات ولا شيء ده ولالك الصوماليات وهدي ادركته فيديو كان مركي كوغو ريس ان هي رنتي وادرك فيديو سكي مقالده ابراهيم شدينا وحدن ان شاء الله ودي له مع هاي المهم ان تشانل سبسكرايب ريس كان بالك فرتو فيسبوك بيج لا جريس فالو كريس فيديو سكي نوشر جريس لا جريس كومنت انه ريبت دينا هي صحت لا متصاله حتى سؤال النقط ان شاء الله ودي له محمد ودي دونا ان كتو ان شاء الله هاجا باذن الله الكريم انت كان كاينا ان soomaalidu waxay tiraa talada adiga ayaa ku nool iyadoo kuuma nool markii insha Allah hadii ilaahay qof walba oo dhigishii suuleelaan warbina waana qaato talada adiga oo caawinaysa markii insha Allah hadii ilaahay la soo caawiyo barnaamijada ila soo taliya aan dhahay barnaamijada ila soo taliya waxaan ku daro waxaan ka reebo barnaamijyo cusub aad tan soo siyaadiyo salo kale dad badan ayaa wax iga soo xusanaya inaan ka soo hadlo citizenship code Mareykanka process kaas waan ku jiraa insha Allah hadii ilaahay idmo waxaan su'aalaha ayaan qayb qayb video soo soo samayn doonaa sidoo kale form kale buuxiyaa ayaan idin sheegi doonaa insha Allah hadii ilaahay idmo aan talooyin ayaan insha Allah hadii ilaahay idmo aan ila soo wadaagi doonaa wuxuu dhan way soo socdaan hadii ilaahay idmo dad process ka maray ayaan soo furisi doonaa insha Allah hadii ilaahay idmo aan weydii doonaa aan sidee u mareen sidoo u fududay wuxuu dhan ka hadli doonaa insha Allah hadii ilaahay idmo okay asxaabti qaliya ayaan idin ku dheereen inta rage barnaamijka aan maanta ugu talagalay inaan lagu daago wuxuu ahaa stimulus check ama lacagta caawinaadda ah ee dawladda Mareykanka bixiso si aad u gudbin laba caawinaad laba lacag oo caawinaad ay dawladda Mareykanka bixisay ilaa cudurkan markuu bilaawday mid waxay bixisay horanti 2020 ga oo cudurku markuu carcarta ahaa oo cusbaa midna waxay December tii hadda markii ugu horeysay waxa la bixiyay 1200 haddana December tan waxa la bixiyay 600 ayaa la bixiyay qofkiiba ah iyo caruurta iyo aanu kala kasta oo aad qoysku u leeyahay oo 600 ahayd okay marka intii lagu jiro ololihii madaxtinimada waddanka Mareykanka ayaa Joe Biden wuxuu balan qaaday inuu dadka sii doono $2000 marka hadaba hadda fiidiyowgeen wuxuu ku saabsan yahay maanta in xaqiiqda maraysa lacagtaasi ma dhow tahay ma dheer tahay ma laga qoostay ma la sugaa intaa la sugaayaa lacagta intaa la bixinayaa tiradii maxaa iska bedelay waxa soo dhan ayaa isdaba socota dad badan runtii su'aalaha ay weydiinayaan laakiin insha Allah diina fiidiyowgeen ayaan uga bogan doonaa meesha hadda wax marayaan iyo waxa aan filan doono insha Allah diilaan hadda aad ogsoon tihiin Mareykanka madaxweynuhu wax kasta iska samayn karo waxaad ogsoon tihiin waxa jiray jiraan laba xisbi waddanka Mareykanka dad kale oo neutral waa iska jiraan laakiin xisbiyada ugu tunka weyn waa laba xisbi oo liirada Republican iyo Democrat ayaa liirada sidoo kale waxa jira laba aqal oo liirada Congress iyo Senate ayaa jiro Congresska iyo Senate-ka dadka ku jira aqalada ku jira waxay ka yimaadaan labada xisbi ayay ka yimaadaan labada xisbi ayaa lagu soo doortaa oo macnaheedu waxa la jiraa kala state hadda joogto ama state hadii laga soo dooranayo qof sanadka state walba wuxuu leeyahay laba sanad ayuu leeyahay boqol sanad waa boqol sanadku boqol qof waa marka stateska kala duwan ay ka yimaadaan ayagoo ku imaanaya xisbiyada ayagoo ku imaanaya oo xisbi ahaan lagu soo dooranaya sidoo kale statekan laba sanad ayay leeyihiin soo ma waxa ku tartamaya labada xisbi kadibna labada xisbi ayagoo kala metelaya iyo wixii aadayaan sanadka ay aadayaan okay congresskuna waa sidaas oo kale oo ayagoo dadka kala metelaya unbay congresska aadaan marka labada xisbi unbaa ku jira labada aqalna oo kala ah kongareska iyo sanadka kala ah marka labadaas xisbi unbaa labadaas golaha ku kala jira marka waxa la sameeyaa marka lacag caawinaada la bixinayo madaxweynuhu kama bilaawdaan wax madaxweynaha ka bilaawdaa ma jiraan systemka guudna waa sidaasba marka lacagtaaneyto waxay u baahan tahay in labada aqal soo marto oo macnaheedu waxa la kidibna madaxweynuhu saxiixo kadibna dadka sidaas lagu siiyo okay marka hadaba waxa la waxa jira wax la yiraahdo bill billku ma ahan lacag ma haya in dadka qaar lacag u fahmi doonaan waxa waa sharci ama waa document la soo qoro la soo daraf kareeyo kadib waxa lagu soo qoraa detailska ayaa lagu soo qoraa detailska maxaa ku qoran cadada lacagta la bixinayo dadka qaadanaya shuruudaha ay ku qaadanayaan ayaa ku jira marka markii draftigaas biilkaas la soo qoro kadibna waxa la geeyaa labada aqal ayaa u codaya kadib madaxweynaha saxiixo kadibna dadka ay sidaas ay ku helaan hadaba rajada laga leeyahay maxay tahay in labada aqal ay baasaan labada aqal hadda waxa u badan labadaba sanadkan waxa u badan oo macnaha maxaa la yahay continue code cod heesta qoloyinka la yiraahdo Democratska oo ah Joe Biden iyo groupkiisa Republicankuna waxay haystaan konton waa boqol aan iriyo konton iyo konton kow boqol iyo kow noqonaysaa inaas tira ayaa laga yaabaa haddii ay sinmaano konton ay noqdaan badanka madaxweyne ku-xigeenka ayaa
aljibiya deadline ka madaxweyne ku xigeenka ayaa asaguna cod leh. Okay, marka madaxweyne ku xigeenka ayaa cod leh oo islaantii hadda madaxweyne ku xigeenka u noqotay Joe Biden ee Kamala ayaa insha Allah hadii la continue ku ku noqon doonta democracy, waa iyadu waa democracy soma. Okay, marka sidaas weeyaan qoloyinka la yiraahdo congresskan oo democracy-ka awliya iska sii haysteenba, marka horta waxaa la hubaa in lacag la sii doono, inkastoo la egtaba lacag in la sii doono dadka, waayo labadii aqalba waxaa u badan democracy-ka ayaa u badan. Marka waxaa la hubaa inay baasi doonaan oo lacagtaas baasi doonaan, meel mari doonaan biilka lacagtaas lagu soo qorayo, inay baasi doonaan madaxweynuhuna waaba kii u ololeynayaba ololaha ku guuleystay oo ku ololeeyaba lacagta wuuba ku ololeeyey, marka isagana wuu socdi doonaa, marka saas ayaa lagu heli doonaa. Laakiin waxaa su-aasha ka taagan tahay, lacagtu waa meeqa? Ma 2,000 ayaa dadka la siinayaa? Ma macnaha maxaa la leeyahay, ma ka yar ayaa jirta dadka yaa qaadanaya lacagta? Ma dadaan calashaan eligible uhayna jiro, ama aan calashaan qaada karin, ama aan xaq u lahayn? xalku sidoo noqonaya su-aasha xagga sii ka imaanta xoka. Horta maanta waa tirtiraya, ma aqaan wax jiray. Horta culture-ka ama dhaqanka Mareykanka waxa waaye, xisbigu xitaa haddii uu wax iska fuli karo oo labada aqal u badan yahay, oo 100% ama 80% xitaa haddii uu haysto badanka dhaqanka Mareykanka waxa waaye inuu xisbiga kale la tashto, oo marka hore wada hadal la geliyo, discussion la geliyo, dood la geliyo, oo la yihahdo waladinku maxaa haysiin, annaguna intaan ahaynaa, madaxweynuhu intaanu rabaa, sideen ku fulinaa, la yihahdo. Laakiin wax is-xoogsiyahay ma jirto. Marka dambe haddii la waayo wax la isku raaco, kadib cod ayaa la geliyaa, oo macnaha maxaa laahay meeshii loo bato ama xisbigii u badan labada aqal ayaa calshaan saas ku meel mariya ama saas ku diida. Tusaale oo kale, madaxweynaha Mareykanku marku hadduu maanta oo kale ahaa lahaa nin republicana, Trump hadduu sii joogi lahaa, labada aqalna ay haystaan demokrat ay haystaan, oo rabo arrin inuu mariyo, labada aqalna ay diidaan isagu iskama saari karo, oo calshaan iskama meel mari karo, oo executive order iskama soo saari karo dadka lacag la siinaa. Okay, waa fahamsan soma. Marka labada aqal ayay badanka ku xiran tahay. Hadda labada aqalba dimuqraadi ayaa haysta, ayaan dhahnay madaxweynihiina waa dimuqraad. Marka iyagii ayaa lala hadlayaa, oo hadda ilaa iyo madaxweynaha markii uu xafiiska madaxtinimada madaxweynaha aqalka cad u tegey, ilaa hadda waxaa socda discussions, ayaa socda doodo, ayaa socda. Okay, marka doodaha waxaa tusaale oo kale kamid a waxyaabaa laga duudaya lacagta la bixinayo tiradeeda iyo calshaan dadka la siinayo. Tusaale oo kale, qolooyinka republicanka oo hadda minority ka ah dowladda waddanka Mareykanka oo ugu yar macnaha maxaa uga badan yihiin democratic majority-ga ah, waxay soo jeedinayaan horta lacagta in la siiyo single walba, qof walba oo single ah oo sameeya intii ku eg lacag 40,000 in la siiyo qof kasta oo single ah oo sameeya lacag la mid ah ama ka yar 40,000 in la siiyo 1,400 in la siiyo. Sidoo kale, laba qof oo kasta oo xaas ah oo sameeya lacag ilaa 80,000 iyo wixii ka yar in sidoo kale la siiyo 2,800 la siiyo, oo iyadii unbaa laba jibaari, singalka unbaa laba jibaari. Haddii labada qof ay isqabaa ay caruur leeyihiinna, in canugiiba loogu daro 1,400. Marka qolooyinka demokraatiska ah oo lacagta raba inay bixiyaan oo calshaan dowladda hadda haysto majority-ka waxay leeyihiin maya, oo dad badan oo macnaha maxaa lahay waxaa jira lacagta u baahan, lacag intaas ka badanna sameeya. Tusaale kale, waxay leeyihiin hadda waxay maraysaa waxay leeyihin horta sidoo kale sida hore oo lagu bixi jiray ha lagu bixiyo. Markii hore doodu saas ayay ahayd, sida hore lagu bixi jiray waxay ahayd qof kasta oo single oo sameeya $75,000 iyo wixii ka yar in la siiyo 1,400. Qoys walba ama laba qof walba oo isqaba oo sameeya lacag 150,000 ah iyo wixii ka yarna ha la siiyo, sidoo kale qofkiiba ha la siiyo 1,400 oo isku noqonaysa 2,000 qof 2,800. Laakiin haddii sidaas la waayo, waxay leeyihin tiina kor ha looga kaco 40,000 oo at least ha la dhaho 50,000 qofka singleka ahee sameeyo 50,000 ha la siiyo 1,400. Labada qof ee isqaba ee sameeya $100,000 iyo wixii ka yarna sidoo kale 2,800 ha la siiyo, canug kasta oo reerkaas ka midana ha loogu daro 1,400. Marka waxay ka dhigan tahay, haddii aad calashaan tihiin tusaale oo kale laba qof oo isqaba oo laba caruura leh tusaale oo kale, waxay noqonaysaa 2,800 oo hooyadii iyo aabihiya iyo 2,800 oo labadii caruura ah, marka 2,500 iyo 2,600 ayay noqonaysaa. Marka halkaas ayaa la kala marayaa. Marka waxay hadda u dhowdahay discussionka inay soo dhammaadaan oo dead end-ka ay gaaraan, oo la yiraahdo warnimayow intaana in la tashanay annaguna awoodi anaga haysano processkan annaga wadno, marka cod ayaa la gelinayaa. Marka sidaas ayaan ku marsiinaynaa si xooga, oo aan macnaha maxaa lahay ayaga oon taageero isagoo barnaamijku ka haysan republicanka isagoo ka haysan maa, waayo wax walba aad ayay qolooyinkan u gacan adag yihiin republicanku oo Donald Trump ayay kasoo jeedaan. Marka waxay leeyihiin wadatashiyadu dadkuna aad ayay lacagta u baahan yihiin, oo baahidu aad ayay u sareysaa. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo maanta hadlaya wuxuu yidhi dadku wayna sugayaan, laba usbuuc ayuu siiyey marka processkan, laba usbuuc waa in lagu soo gebgabeeyaa ayuu yidhi, ama ha ahaato in hal xisbi meel mariyo, ama ha ahaato in macnaha maxaa lahayay labada xisbi isku raacaan oo wax isku raacaan oy processka sidaa kusoo idlaade. Marka hadda halkaas ayay maraysaa. Maanta oo kale, runtii aad iyo aad ayay madaxa iskula galeen
حالي وكلام ما يسنكلا سياحن ساكي إن تن ملاس إيه كلا تجين وعلشان discussion إسك يدود إسرتي إن مرك هذا وحي دو ذهاي يجو حيرة مرت إلي إن حسب كلا إيه كذا بيان العت على بحيو لكن سيدان شيء ويجا على ذي هين إن صوت أسمين عيان ولا تشان عيان وإيجا ربان إنه حيريان وإيجا إنه دود وقريب من قدام إيه ربان وحويان وحاجة له دوتي هذه اللي جاك بصدق إن culture أيات شرا يعني اللي هو وضع تشي هذه واحدة بحينا وضع تشي يعني وحي ولا جودة تشي المركورة هذه كلا أيجنا سيدا سيدا سكر يا لوجو سمعت دهنا هذه اللي جاك بصدق إن mature تيجا لا بد حسبي لا بد أقل اللي جاك بصدق إن أيجنا سيدا كلا يا لوجو سمعت دهنا وحبا لقى لما تشي دهنا وحيا بها فار مركا إن إنسان سيدا سكر دهنا أي ربان مركا وحيا بب بدن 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 أي علشان كودة تشتان لكن ترى ده سو limit أي اللي ده هاي إن مدحونا ودنك dadki su'aal ay bigilin lahayn dadki doortay hadda madaxweynaha wadanka Mareykanka cusub way waxay leeyihiin in waqti waadahay in ma laba bilood saddex bilood afar bilood ayan sugeyna in aad iyo aad dadku ay wasu cabanayaan processkan oo ku dheeraad marka insha Allah hadii la aadmo waxaan ogaan doonaa video noo ka soo samayn doona mar walba aan alaashan ka arko wax in cusub insha Allah hadii la aadmo barnaamijkan in isla socod wanaagsan ee saaxiibay khair badan ayaan idaafay in marka intaas ayayna maraysa runtii waxay maraysa in waqti loo qabtay leeyahay laba usbuuc gudahood waa in go'aan looga gaara aad fahanteen soo ma marka waxayna maraysa sidii aan idin sheegay in la yiraahdo qofkii single ah oo aan caruur lahayn oo sameeyay qolooyinka laba proposal oo labada xisbi oo kala duwan ah aan idin sheegay soo ma aan hadda waxay maraysa oo meesha ugu dhow oo hadda maraysa waxa waa discussion kooda maraya in republicanku ay dhahayn hadan soo koobo waxaan republicanku inay dhahayn qof kasta oo single ah oo sameeya 4000 hal si 4000 laba qof kasta oo isqaba oo sameeya 8000 iyo wixii ka yar hal siyo een 1400 qofkiiba oo isku noqonaysa labada markii isku daro 2800 arur kastana ha loogu daro 1400 een democrats kan way diideen oo waxa dhahan een qof kasta oo sameeyo 10000 iyo wixii ka yar 10000 un baa u dhaxeysa hadda een hal siyo 1400 een hadii aan balihin sidii hore hadaan lahayn 7500 een sidoo kale laba qof kasta oo isqabo 100000 iyo wixii ka hooseeya sameeya sidoo kale hal siyo 1400 aanu kastana lagu daro 1400 marka insha Allah hadii la meesh si maraysa laba usbuuc yaan la siiyay laba usbuuc kadibna waxay u eegtahay in tan democrats ka si xoog ah lagu meel mari doono ah een 10000 iyo 100000 nad maahan macnaheedu waxa la yaa 4000 iyo 8000 insha Allah hadii la ilmo wixii kasoo kordhana si aan ii sheegay waan la soo socodsii doonaa khayr badan in dhaafoon la leegiyo insha Allah hadii la video wala share gareeyo hana la gareeyo insha Allah hadii la social media lagu kala kiciyo khayr badan in la jeenaya wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.